asadoo waxaa jirta idinkoo keliya maaha ururo kale ayaa jira iyagana u doodaya xuquuqda darawalada timster iyo waxaad ka dhawaajisay Somali Driver Association. Marka iyagana maxay kuula muuqataa marka? Waa arrin fiican horta. Waxaan ku soo dhawaada mar kale ee barnaamijka maanta waxaa qadka ku jira oo nala qaybgalaya Asad Cabdishiri oo ah madaxa ururka Seattle Racial Association. Baryaan buu waxaa jiray sharciye siriga meyrka magaalada soo saaray ee iyaga iyo iskaga soo horjeedaan iyo ururkan. Asad, ku soo dhawaada barnaamijka maanta. Maxamed, bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamayaa bahda TV-ga, Salaxley TV, Maxamed Cali. Asad, su'aasha ugu horreysa rabnaa inaan ku weydiino waxa weeyaan horta ururkiina wuxuu qabtay, maxaad noogu sheegi kartaa adoo noo soo gaabinaya? Waa su'aal wanaagsan. Ururka nagu waxa uu qabtaa waxyaabaha ururku qabtay waxaa ka mid ah marka koowaad ururkani intii muddo ah oo waxa uu ka shaqeynayay Seattle wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyay oo la aasaaso oo u dooda xuquuqda darawaliinta Uber iyo Lyft driveriska. Ururkaas oo isugu yimaadeen 700 oo darawal oo markaa xilligii ay maaragtay telefoonadooda ay damiyeen oo ayna ku guuleysteen markaa waxyaabihii markaa ay codsanayeen oo heleen. Taa marka laga gudbo waxyaabaha ururku qabta waxaa ka mid ah marka koowaad ururku waxaanu xilligii hadda budget hearing-kii waqtigii ugu dambeeyey last year city budget-kii waad garan kartaa September ilaa all the way December. Sax. Waxyaabihii qabanayna waxaa ka mid ahayd in ururku marka koowaad proposal ku sameeyey in la helo center loogu adeega darawaliinta. Centerkaas oo la yiraahdo Driver Solidarity Resource Center, kaas oo la mid ah ama u dhimmi kara sida hay'adahan DHS-ka la yiraahdo ama workforce-ka. Maadaama ilaa 33,000 oo darawal iyo in ka badan lagu qiyaasaa si darawaliinta ka shaqeysa Seattle Washington area. Waxyaabaha marka uu qabanayo ururku waxaa ka mid ah markaas Seattle Racial Driver Association ama centerka lagu qabanayo waxaa ka mid ah membership iyo collective driver advocacy in ay darawaliintu meel ay ku shiraan oo markaas xuquuqdooda ay ku qabsadaan oo ka mid ah in darawaliinta la baro rideshare customer service training-ka. Waxaad ogsoontahay dad cusub baa jira oo maaragtay ku cusub industry-ga photo registration ko kale iyo the fourth right training oo dadka ay darawaliin badan baa jirta oo aan xuquuqdii garanayn in ay vote garanayaan waxay qabanayaan. Driver family assistance oo kale in la siiyo, English language training educations iyo waxyaabaha referral-ka Fordham Hospital-ka, multi-language workshops-ka advocacy-ga iyo counseling-ka emergency, waxyaabahaas oo dhan buu qabanaya ururku. Waxyaabaha kale oo qabanaya waxaa ka mid ah xilliga hadda pandemic-ga oo kale waxaad garan kartaa labadii bilood ugu horreysay waxaad dhibaatooyin aad u fara badan oo waa tii darawaliintu ay access u waayeen CDC-ga la geli waayey. Ururku wuxuu hayrgareeyay 4 darawal, wuxuu hayrgareeyay 4 turjubaan oo certified oo state-ka license haysta, kuwaas oo ka qayb qaatay process ilaa 1,000 darawal u fududeeyay process-kooda inay maaragtay helaan xuquuqdii ay ku lahayn CDC-ga. Tan kale waxaan ka qayb qaadanay iftaarkii oo kale ururku waxa uu la wadaagay ururada Islaamka ee meeshan ka jiray darawaliinta in iftaar loo sameeyo xilligii soonka. Midda kale ilaa 500 oo qoys oo qoysaska darawaliinta ah ayagana waxaanu helay cunno aanu cunnadaas oo ay bixiyaan city-ga iyo hay'adaha Islaamka Eastiga wadankan la yiraahdo Bellevue. Waxa kale oo ururku partner uu leeyahay Low Project, Unemployment Low Project. Waxyaabo badan baad qabataan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaan noo sheegto sababta waxaad uga soo horjeedaan sharcigan meyrka oo magaalada uu leeyahay in wax darawalada u faa'iido ugu jirta. Waa su'aal wanaagsan Maxamed. Fair share-ku waxaa jirta waxyaabaha marka koowaad waan taageersanahay fair share blanka maayarka, laakiin waxaa jira fair share-ku wuxuu ka kooban yahay component qaybo fara badan buu ka kooban yahay. Marka waxaan isku diidanaa waxay tahay waxyaabaha initially maayarku intention-keedu waa wuxuu ahaa inay caawiso darawaliinta sida ay anaga noo sheegtay, laakiin markii aan organization ahaan aanu ka qayb qaadanay wadahadalladii waxyaabaha proposal garanayso waxaanu caddaatay maayarku inay ajenda leedahay oo ay rabto mashaariicdii maayarku ay ku feelgarowday sida street car-ka oo kale oo budget ay u weyday oo ogtahay Amazon oo ay try gareysay inay cashuur saarto bay annaga darawaliinta ah maadaama darawaliintu islayn hay'ada waaweyn u dooda kuwa matalayna dabcan ay maaratay ay ka mid noqdeen explicit waxaan ugu yeero
sida local 117 team star ka oo kale oo ah waxyaabaha darawalintu codsadeen waxa ay darawalintu lagaha mayorka marka laga hadlo deactivation ka kale waxaan ognahay deactivation ku waa issue intiis leeg oo baradu caawa shaqada adiga ka xirto Uber waa corporate waa company shuruucuna leeyahay haddii ka xirto waxa adag inay ku soo daayaan sababta reasons baa soo ragal ay kugu xiran karaan qaar ay ku qaldan yihiin way jirtaa qaar ay ku saxnaan karaan way jirtaa maayir markaa waxay soo jeedisay waxay tiri waxaan rabaa fair share-ka lacag incentive ina saaro kambaniyada fair share-ka oo aad garan karto contract code senti oo contract code senti markii la ururiyo 10 sano soo socota waxa lagu qiyaasay 5 sano soo socota ilaa lacag 124 milyan ah inay ka soo xaroonayso waxaa marka maayirka markan ku kala booday ama isku qabsanay baa waxay lacagta 124 milyan ah at least qayb kamida hadii aan darawalinta siinay saddex marka loo qaybiyo darawalinta hal la siiyo oo ha laga caawiyo serviceyada hadda aanu ka hadalay oo doonayna in maarta loo qabto kaasu waa arinta wages arinta magaranaysa incentive ka lacagta waxay tiri wages ka marka laga hadlayo hadda waxa ugu daran waxay tiri 100% sodon baan rabnaa inaannu aanu siino darawalinta su'aashaasu marka technicality loo eego oo dadka ama economistaha ama rag anaga darawalinta qabrada 20 sano iyo ka badan u lahaa aan ku jiray waxa cad minimum wage waa $12 oo siyaada la baas mareeyay inay ku employ gareysa darawalinta taasurada suragal ma hadda $12 ka badan bay ku shaqeeyaan darawalinta waxaanu unri meesha 100% sodon baan leeyahay kordhinaya 100% konton kordhi amaba mileage-ka iyo time-ka u kordhi darawalinta sida caadigu ay tahay in maaragtay taas waa mid deactivation-ka kale waxay tiri waxaan hirgelinayaa urur marka the whole system-ka situgu ay propose gareysay marka laga reebo Uber Eats-ka iyo delivery-ga oo ay suuragal tahay in waxyaabo ay ku soo kordhin karto laakiin marka la soo ururiyo wax kasto hadda maayirku ay propose gareyso sanada final waxaad ogtahay hay'adahan right share-ku appeal bay qaadan karaan marka inuu shaqo mar hadii marka sharciga ay maayirku ay sameeyayso darawalintu ay san on board ahayn oo anaga aan qeylinayno company-ga inaad ogtahay Uber iyo Lyft inay aan ka yiraahdeen waxaan fair ma aha research-ka ay sameeyay maayirku sax ma aha marka anagu waxaan leenahay lacag dad kordhinaysa 100% konton oo kordhin darawalinta oo yar ahayn mileage-ka iyo time-ka kordhi waxa soo haray deactivation-ka prevention hal sameeyo center kaano kala loo helo dadka industry-ga ku cusub oo hadda shaqada ku cusub hal tabar ila maxaa loo dad qof shaqada looga xirinaya qofka shaqadii ma yaqaan ama customer service qiib san aqoon ama map qiib san aqoon waa suragal xunsuriyad ba jirtaa in qofkii points ay u sameeyaan loo goosto waxaan haaso kala marka center kaano lagu xalin karaa okay asido marka markii aan qorsheeyna oo la tagteen mayorka officekiisa maxaad kala kulanteen marka darawalada in wax loo kordhiyo lacagta soo xaroonaysa tiraheen waa in inta badan darawalada ay gasho sida la socoto waxaad garan kartaa mayorku ayadoo rabta subdue inay anaga nagu sameeyso undermining nagu sameeyso darawalinta waxay create gareysay ayadoo taageero ka helaysa local 17 teamster waxa la yiraahdo coalition waad garan kartaa waa tii under coalition aan driver lahayn waxba ma aha because anaga darawalina haddii anagu aanu ku jirin industry-ga oo aanan xuquuq aan leenahay anaga saan rabnaa loo qabanayn haddii qof an employee ka yimid meelaha kale waxba kama qaban karaan barnaamijkaas waa la socota legislation-ka waxa aanu will be very grateful Shama Sawant our council member ayaa legislation-ka keentay laakiin waad garan kartaa siddeedii kale ayaa ka hortimid oo aan markaa approve gareyn walow council president-iga Bruce Harrell oo markii Daud ku sheegay waxyaabahan maayirka deactivation ka markay ka hadlayso iyo waxaan hadda ay maayirku propose gareysay sida ay technicality u shaqeyn doonaan oo yiri waxaan ma shaqeyn doonaa laakiin consular risk cusub baan u deeneynaa inaad maartay markaas idinkuna kala hadashaan as a Seattle Rancher Driver Association sax asadoo waxaa jirta idinko kaliya ma aha urur kale ayaa jira iyagana u doodaya xuquuqda darawalada teamster iyo waxaad ka dhawaajisay Somali Associate Driver Association marka iyagana maxay kuula muuqataa marka waa arin fiican horta sadex soo tahay Somali American Driver Association waxaan kamid ahaa dadkii abuuray oo anigu waxaan kamid ahaa dadkii waxaan kamid ahaa markii la aasaasay wax ka aasaasay isla markaana lahaa talooyinkii iyo qaabkii wax loo qabanayay
markii muddo ururku infrastructure-ku soo adkaaday ayaa waxaanu rag aniga hoggaamiyasha ahaa anigu gaar ahaan aniga iyo rag kale midka waxaanu garaysanay inaan ku biiro Seattle Rideshare Drivers Association oo ah urur 2013-kii la aasaasay isla markaana state-ka iyo city-ga qaybaha kala duwan iyo county-ga ka rajisar gareysan xilliga ayada ah lehna magac ku leh oo aad garan karto 700 darawal oo hadda ka hor Uber ku qasbay inay maaragtay iyo Lyft ugu lacagta kor u qaadaan markay lacagta jareen ururkaas aan ku biiray waxa markaa wax isweydiin mudan ah Somali American Driver Association waxay xubin ka tahay ayada iyo sida community-yada kale ee Ethiopian Drivers Association Chinese ka ama Asian ka waxa loogu yeero ay community-yada kale bedelan ee ama mid dadka Caucasian ka Mareykanka waa ururkan Seattle Rideshare Driver Association waxa ku midoobay dadka tirada inta leeg waxaad ogtahay 33,000 qof intaan anagu ka nahay walow aan anagu leadka iyo hoggaaminta leenahay waxaad la socotaa Seattle Rideshare Driver Association wuxuu leeyahay board of directors ka kooban 7 xubnood wuxuu leeyahay 11 xubnood oo jaaliyadaha kala duwan ah oo community-yada darawalinta ah oo steering committee la yiraahdo oo go'aamiya day by day activity dadkaas ayaa hoggaamiya waxaan garantaa leadka ana hadda chairman ka ah waxa kale oo agaasimana ah brother Ahmed Muumin baa ka ah taa marka waxay cadeynaysaa totally ururada hadda sida Somali American Driver Association waxa hadda nagu maqaala ama aanu maqashisanahay in walaal Ahmed oo hadda sheegay in asaga hadda uu hoggaaminayo ururkaasi dabcan Ahmed xiliyada ayadoo hadda shaqeynaynay ma joogin oo uu ka mid ahaa ururka ka mid buu ahaa amniisu kasoo ma imaan shirarki sidana organization-ku waa ka mid ahay ma hadii aadan imaan waqtiyada la shirayo aadan on time imaan saddex shir aad maqnaato there is qualified buu qofka noqon kara marka loo eego hadii wax institution uu yahay marka laga reebo institution-ada aanu maaratay deborsada lagu wato kala aanu ka hadlayn ta kale walaal Ahmed wuxuu ku cusub yahay dalka marka koobaad aqoon ku filan oo transport industry-ga uu leeyahayna ma jirto waxaan isku daynay in aanu walaalo ku qancino in uu ka mid noqdo dadkiisa raaco darawalinta oo uusan kala jabin jaaliyadaha darawalinta waxaad moodaa marka in ay beenti ku akhriyeen Timister Local 117 oo beenti baskacda laga geliyey ta kalena dee waaba shaqaale mushaar buu ka qaataa marka ma u matali kara marka bulshada nin mushaar qaato conflict interest maba u matali karo soo waxaad noo sheegtaa in groupkiina inta darawal ay ka koobayeen ma noo sheegi kartaa hoos yimaada ugu yaraan qiyaastii anaga hadda ilaa 2,000 oo darawal ayaa membership noo ah oo inta taageerayaasha noo ah darawalintaasu waa kuwa dhaqaalaha bixiya ururka isla markaana ayaga ayaa waqtigooda bixiya oo na garan karto xilligii last year waad ogeyd markii ama banaanbaxyadii dhacayay ama markii city council hearing-ka ururku wuxuu suura geliyey tiradii nambaro drivers ah oo taga city council-ka ayagoo ka doodaya xuquuqdooda halka Timister Local 117 aan ku guuldareysto 10 darawal inuu keeno taas ayaa marka waxay muujinaysaa ururkani inuu yahay urur collectively ah oo ay ku jiraan 33,000 oo darawal gaar ahaan anaga 2,000 baa hadda si toos ah anaga marno ah markaas sax taageera oo dhaqaalaha ururkana bixiya sax marka asadoo gabagabada barnaamijka ku jira wax kale aad ku dari lahayd ma jirtaa oo dad ku sheegi lahayd waxaan kalaan ku dari lahaa marka aanu ka hadalno Seattle Rideshare Driver Association ururkan waa ururkii ugu horeeyay oo ay aasaaseen darawalinta isugu jira qowmiyadaha kala duwan sida Soomaalida, Itoobiyaanka, dadka Latinoda la yiraahdo, dadka Mareykanka ah iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka degan. Waxaan ugu baaqaynaa darawalinta qasatan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan ogsoonahay division-ku dhibaatada uu leeyahay. Waxaan codsanay oo adinkayna ka codsanay in walaal Ahmed uu ka qayb galo doodatan. Waxaad noo sheegteen inuu cudur daartay. Waxaan codsanaynaa marka cid kasta oo rabta inay magaca Soomaalida ama darawalinta u shaqeyso waa soo dhaweynaynaa. They can be part of the organization-ka. Laakiin marnaba anagu ma taageerayno in awooda darawalinta la kala jabiyo ayadoo darawalinta la iibsanayo qofku hunguri uu raacayo oo city-gu ama local 117-kuba ay sabab ayaan sidii dadka ay u kala qaybin lahaayeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa darawalintu inay ka qayb qaataan waxyaabaha maamulku ay ugu yeerayaan isla markaana ay active ahaadaan xilligan waxa imaanaya xilligii city council kumar labaad uu approve gareyn lahaa mashaariicdii last year aan la gabagabeyn. Sax, asadoo aad baa maasantahay barnaamijka nagala qayb galay isagoo ah madaxa sare ee ururka
Theater Rideshare Driver Association oo ka dhisan gobolka Washington marka aad baad maasantahay kullay dagaal xuduud baa idin soo socdo good luck ayaan leenahay adiga iyo Uber iyo Lyft iyo company iyo City of Seattle ba aad ayaan uga leenahay dhamaan baada TV